السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأستاذ غادر أحمد معلم ولي وعنكو قد جرنا 10 كيني إمام قال لان إن شاء الله تعالى أن تو بجين وحنا وحنا سعادة نتريشن على سكرين قيبتي سا سديدات سياس درتي دمار كمان توحا نكبل عبد دوننا هدو إبن إن شاء الله تعالى موضوع هنا كاتيجوري مركزي الانتروبيتك ستاتس ودبيشن تيغا لو سمعنا هايو anthropometric measurement tii markuu waxa la muwaaganayti wait for height ka seti wait for length ya am length for age ka isaa soo kaleeyta bmi ga seti la sameeynaayo waasa markuu waxa loo yaqaan anthropometric measurement tii sida dareed markaan category ga muwaaga markii aan ka hadlayno waxay ku xiran tahay age ka kaliyanti ga table ka labaad aan ku arki doono insha Allah taala taas oo kaleeyta meenaha xilliga la diiban gelinayo z score ka oo wait for height ka sigana waxay ku xiran tahay wait for height table iska ku xiran tahay category level isku acute malnutrition kana taas oo kale to way ku xiran tahay dan insha Allah taala table iska city iyo level iskoodi waxyaalaha city ku kulay tuli iyo kuwani tan hal 10 gooni ah bif jar ahaan ugu soo bandhigi doona insha Allah taala en saaso kale tamarkaniti markii la rabo in la diiban geliyo ama computerki waxa siti lagu soo bandhigo body mass index ka idan waxay ku xiran tahay age ka ku xiran tahay cunuga 5 ilaa iyo 18 jirada ah saaso kale to bmi ga saaso kale waxa ku xiran yahay dadka markaas siti non pregnant lactating adultiga iyo saaso kale dadka aanan staan anabila to standiga ah ama seheen dadkan aan istaagi kirin aboodi tabarta isan u lahayn intooda oo dhan markaasiti waxyaalaha lagu cabiro waxa loo yaqaan body mass index ka loo yaqaan markaasiti ayadoo loo fiirinayo waxyaalaha jiraahdo da'da iyo saaso kale to ishka da'da dhirka iyo saaso kale to qofka inta badan da'da dhirka ku xiran tahay iyo qofkaan inta miisaankiisa intaasiti markaan inta badan body mass index ka qofku ku xiran yahay saaso kale to in la refer garay bukaanka inpatient therapeutic ka inuu yahay iyo in kale to marka meesha ay noo sheegi doonto saaso kale to in bandiga ka yar under 6 months ka in grade of edema hadii uu leeyahay ama se face person of western hadii uu jiro saaso kale jir dareenka over 6 months with weight less uu do yahay 4 kg waxa la midayay saaso kale to waxyaalaha kale oo cases ka la qaadan karaan to caregivers ka dooranayaan into the order marka anthropometric measurement tiga waxyaalaha markaas ay tii categories ki waxyaalahaas u korsaarnay kima tahay markii inta la jooga infant under 6 months of age any grade of edema and any visible person of western hadii ay jiro xilligaas ay tii markaan tii macnaha medical nutrition ki categories ki soo galaayo sida la sheegay in ama aan ku soo arinay casharadii aan soo dhaafnay cunuga inta badan waxa xisaabsanayna jil dareen over 6 months haddii uu yahay weightless kiis ama waxyaalaha siti anagu u fiirineyno haddii saas uu yahay markaan inta xaaladan uu ku jiro oo ila laga rabo markaan inta naaskeedi waxyaalaha siti inay markaan inta u badso sidii hore si ka dib markaas siti ay u siiso nafaqadeedii waxyaalaha si uu soo noqdo qofka waxa assessment gareyna marka medical complication ay jiraan saas oo kale waxyaalaha lagu diiban geliyo kaalint kaadkiisa saadartid markaan qofka medical complication ku ofeena waxa loo baahan yahay health care provider skin oo qualified u ahaado saaso kale tan meena medical history u qaadi kareto recordna loo sameyn karo qofkaasi physical examination iyo record kiisa baa waxyaalaha in la fiiriyo in loo go'aamiyo medical condition iska markaas ay jiraan anagu u fiirineyna percent of medical complication ya mis absence of medical complication wa percent medical complication hadduu yahay bukaankaasi inta badan waxa loo gala waxyaal yiraahdo ITC oo noqola hadii absence uu yahayna waxaan u galaa waxyaali yiraahdo OTC oo noo galaa markaas ITC oo inpatient ah iyo OTC oo ah outpatient ah waa hadii presence medical complication uu yahay ITC aan inpatient therapeutic care way hadii la absence uu yahayna waa OTC ama outpatient therapeutic care inuu yahay common medication complications ka ama complications ku xakamayta bukaanka xisadii hor waxaan ka soo sheekeynay in la fiirinaayo abata test waxa la dhahay in loo sameeyo abata test gis markaan u fiirino muuna malmalaatid ama wax la mid ah ha hadoo cunay markaas ITC waa ITC ee hadoo cunay waa OTC
نو أبتات الدو إياه مركزيتنا و آي تي سي فوميتي المجران ها مركزيتي بكان كان وها عاد انتو بادن آي تي سي نو نقنايو كونفنشن هدو جرى آي تي سي نو نقنايو لثيرش ونو ألرت كي لهين آن كومشي ساي بقلاسيمي وحان اتو أردن هدي لو أركو آي تي سي نو نقنايو هدي لو أركين أو تي سي نو نقنايو مركان كومشي سنو حال همير لاي نو ياهي بقلاسيمي سكور تي سو يرتهي minaha in convention jarasino jirno alert ama qof ama markaasay tim qofki macnaha hadii aan conscious gan loo artiga inta badan oo isku yara dhawiyeen waan wax isla shaqeey waay waay sababtoo ah qofkani tii qof soo jeedo ahaan maba ahaanba qof soo jeedo maba ahaanba taasoo kale tahay high fever lagu arki kara en high fever hadii lagu arko inta badan markaani tii kuwana wadin kara saddexdan shaybo ay fever samayn ku yeelan karaan safiya dehydrated du safiya dehydration ka duu yahay hypoglycemia kan qan kara saas oo kale to wuxuu ka noqon kara hypoglycemia oo ka qan kara saas oo kale to hypothermia oo ka noqon kara qof kan duu fuuq baho jirkiisa oo dhan wuxuu noqon qof iska baabay oo kiiska ah saas oo kale to hypothermia oo ka noqon kara hadii laakiin infection ay jirto low respiratory am safiya anemia waxa la sejiran high fever oo ka noqon kara marka mar walba haas weeto hypothermia da city hypoglycemia da way isweydin karaan taasoo kale tan high fever kan iyo low respiratory am infection iska city na isweydin karaan safiya anemia da maxay karta waayo jirki la la dagaalama maadaama jirki la la dagaalamayo fever ka city way maana marka taasoo sabab u noqon karto skin lesion ay maan kara mar qaar nambar meesh lagu arki kareto ay sano vitamin A deficiency al warki kara indhihi il vitamin A iyo waxyaalaha city ay yaraadeen oo kale lagu arko appetite test ee sidoo loo sameeyay markaanay tii taas oo ah markaan wax yar yiraahdo ratfig oo la soo gaabiyay ready to use therapeutic food markaan aan fiirinayna bukaanka ma cunaa horta ratfig wax yar yiraahdo waa malmalaatada ma cunaa qaabka markaas ay tii appetite kiisu aad ku qiimeysay xilliga ratfiga aad siinaysaa appetite kiisu aha appetite markaanay tii hadii oo ruuxaanay tii uu qabsado si fiican uu cuno misana ahayn uu cuni waayo ama wax yar uu cuno rabitaankiisa waxyaalaha ka fiirinayna saas oo kale tan macnaha bukaanka aniti waxaan fiirinayna in markaas ay tii bukaanka admitted wili si ahaanayo ama uu sii joogayo waxyaalaha yiraahdo OTC hadii halka xilligaas OTC da la keenay bukaan cusub yahay ama hadii kii hore wili uu yahay waxba isbedelno si uu sii ahaanayo waxaan kala fiirinayna anorexiadiisa appetite kiisa no appetite miya mise appetite wa absence of appetite waa kana markaas aan ugu sheegay absence of appetite miyahay waa fiirinayna markaan reflectiga safiya disturbance oo markaas metabolism ka ay ku jirta ay ku xiran tahay hadii dheefshiid kiisa si fiican uusan u shaqeynin hadii kale aan tagno abataad uu yahay oo abataad kiisu san shaqeynin saas darteed markaan ma aboodo inuu cuno ratfiga hadii guru la geeyay xitaa hadana cunin markaan uusan aboodo lahayn saas darteed bukaanka waxa u baahan yahay in lagu sameeyo waxyaalo yiraahdo ITC specialized care wale sid gaar lahna loo daryeelo laakiin hadduu cunayo guriga dilgay caad waa markaas appetite-ka sidoo furay guriga caad waa oo markaas uu noqonayo OTC uu noqonayo laakiin hadduu san appetite-ku san cunaynin OTC ma noqonayo ITC waa markaas taas oo gala appetite test-kiisa duu fiican yahay waxaan ku go'aaminayna markaan acceptability oo test-kaas loo sameeyay taas oo kale inta uu qaatay maana bukaanka aanay tii inuu laqa kareeto anjali kareeto cuni kareeto waxyaalahaasan ka fiirinayna bukaanka marka aan fiirinno ma jirin oo yahay all aad uu yahay iswaalowidiskiisa solid ahaan hadii nabar uu leeyahay hadii kaleeto iyo qaabka markaas ay tii cuntada oo hortagaya misana ahayn uu iskaaga diida waxyaalaha aan fiirinno abada testing marka uu sameeyayna marka aan sameeyayna mar walba oo qofka noo imaado iska test gareynayna mar walba oo qofka imaado oo ku test gareynayna repetition gaas ay tii markaan ay tii cuniga ratfig waxa faa'iido u tahay ama sahayn inta badan la qabsana waxyaalaha marka meesha uu ku jiro een waxaana sameeyna waxyaalaha yiraahdo groups iyo sidaas oo kale professor kuu la jiraan inda markaan wait time ku lagu guda jiro ama bukaanku uu sugayay waxyaalaha sida markaan inta lagu sii sameeyo en bogsbiga aan intii waxaan ku arki doonaa insha Allah testiga loo sameeyo appetite ka sida dartiin appetite ka ratfiga shay aan la yiraahdo am ready use therapeutic food ka city in lagu assessment gareeyo small amount kimid ah la siiyo sida dartiin bukaanka hadii uu diido ratfiga sababto ah markaas city bukaanka aniti waxaan noqon kareta mar qaar aan familiar inuu noqdo oo mar qaar cabsi oo dadku ka cabsanaa dadkiisu u diido marba si way maqan kartaa marka aniti een caregiver ka iyo health care workers ka waa inay marka aniti een meel markaas ay tii comfortable ah geeyaan bukaanka slowly encourage kaalim to try thereafter marka aad dartid inuu cun waxyaalaha isku dayo
مثلا هن قف أوجادو وحانيتي إنه ربعين كره تهلا ده قديم شو كان كره براويل ده سيب ده قف كيسة ساسا معناه لو وان كره تال وان تجارين كره سادر من منا مونتيغا على سيتي أن ربنا إنه ما نتريشان كأن كنت استجرين وحكم ده هدي بقانك ويت كيسة يبقى وين كلا سينا يو أم سكت كحال الله مركان بعد ما نمرات هذا سادر من برا من وحبيرين عليس كيسة دو وكير يهاي هدي عليس كيسة وكير يهاي أفر كيجي عن سينينا مركاني تروع أفر ميلوت ميل بعد ما نمرات هذا قيبت إذا هدي أفر لا يو تضبو يهينا وعن سينينا وحروع كبيرنا سينينا إن روع إلا يبركن تولي حيسو هدي تضبو إلا يساقا تون ويهينا وعن سينينا هاف تون إلا يشان تون هدو يهينا وعن سينينا إن هاف مسنا إهين سدح ميلوت أفر ميلوت سدح ميل شان يتون إلا يو صد راتي سيقال كنتو لا سديتا سدح ميلوت أفر ميلوت سدح ميل سينينا مسنين هل حب عادة سينينا هدي صد نروح كبير ويهينا هل يو بيحي كبيرنا سينينا وبعد أسان كبر ويهينا إنو عن كران يو إنك اللي كان كفيرنا مركانيتي وفل بعليس سواء كاس وعد ما سنتين ده بشتي ناس درتي دياتي إن أرضي كو يوسف جنر كان فضلنا سبسكرايب نو سان سوك اللاتي شير في كومنت كان هيلو بنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما سنتين